مقالة مدحضة قبل كسناجة عير قابو واحد لنيرة دي دا ساميي شغلانا تاسيو اي بين مدايبا كعملي سي شغلان تاسيو سامي سي قبي اهم بعد لنيرة دا يدو واد اركي سي لنيرة فربادان وكوة دا شيكي سنيسا قوبها مخاحيها يسيدو كلي قوبها اي بلشدو كو كلمان وحانا لنيرة دا سي كموغتا ان آني وح عمله هين يغو كو دعوودا ان هبكي شغادا لوسو حييسين تري مركا لدوني يشغالي ان ها تنلو shaqaalaysiin waxayna qaar badan ku kaliftay arintaasi inay tahriibaan oo gabi ahaanba ka haajiraan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qoraa maxamed saalax warsame ayaan wax ka waydiineyna balqaabka ay u saameysay shaqalaantu ama amalaantu dhalinyarada magaalada Xeer Gabo waad mahadsantahay abdirahmaan walaal dhalinyartu si weyn bay u saameysay way haajireen dhalinyartii waxay saloogeen calafkoodii nasiibkoodii لبا أريمود بالوصة وين كرا مد سومنلان أي دليرت هذا كلاس مي هنا عملان تنت بدن سومنلان ويشرتا مد لبعد نعاسمة دي ودن كأي كفوك تاع عرقابه أو ودلا أنت ورنتي سامين إسا ودري قدوش إسا هدي وحكيه الله هاي نعاسمة دي هرجس صح صور دافيا مترا هدي هان لهدو سعرها أو شقوين قاتا هدي هان لهاي هاي دي لفتودي دمان تود وحي دبضة سلكة كوهيان إن حبين كستو أميل يدو نستيك هولدر رسا ومن ديدا داب كيدا هسا يدو عدة دا يوضطو نسلا مركا أنا كفا هذي سان يسو تشانسكا يدو مركا كعانتو كوهيسو مركا محا إن باد سليد هاي أقوة عن سببتو أقوة إن أقوة عن إن عن دلنيارة دي مركي أي وحصوب برتان أي دل كودي كسو النقضان غار بضان باد تام عدد دي بدا أتاقا نسلا مركا هسينا هل كان بلا عمل كون نقضان محا أقوة إن باد سليد هاي وسببو ولا التوقو وين أنا نقول تابن كران دور شرنا وحكا قرأي وحوي يعني مركا أي شغوي كسو بحان waxa la sameeyaa film yar oo loo yaqaan in la sameeyo imtixaanka baa la galiyaa laakiin inta badan waxaanu aragnaa wax shakhsiyaad ku gaar ay wataan oo dad ay gaar ay wataan oo marka imtixaanka dhex fadhiya oo runtood aad soranayso inanka marka fadhiyay jaamacadda masterka sitay ayaa imtixaanka laga helay baad maqleysa hadda suudaan buu ka soo baxay wadamo kale uu ka soo baxay sida awgeed waxa markaba dareemaysa in imtixaankan uu yahay film ama mana awaan la sameynayo isla markaana shakhsiyaadka marka iyagu shaqada gacanta ku haya inay iyagu ay musuqmaasuqaan waxa jirta in xukuumadda haatan talada haydeed ee madaxweyne axmed maxamed maxamuud sinaayo ay markii ay ku jirtay ololaha ku doodi jirtay inay dhalinyarada shaqo u abuurayso maxay ka abuurtay ka dhalinyaro ahaan ama shaqo idin samaysa anu wax saasaan umad aaminsani oo la tilmaami karo waayo dhalinyarta xilligu ugu badneyd ee tahriibeen waa xilligi madaxweyne axmed maxamed maxamuud sinaay oo wadanka haystay hadii raj jirto iyaga joog lahaa raj la'aanta xukuumadani ay sababtay dhalinyartii ay ku kaliftay wasaaradaha qaarkood waxaad ka dareemaysaa in wasaarad walba ay ku urursan yihiin shakhsiyaadka markaa wasiirkaasi uu ka soo jeedo dhalinyaro intee le'eg baa ka shaqaysa magaalo madaxda gobolka sanaaga Xeer Gabo ama si ka howl gasha bal isleedahay dhalinyartii gobolka xuso baratay dhammaantood anigu inta badan boqolkiiba hal marka la yidhaahdo inta badan waxay fadhiyaan maqaaxiya sababtuna waxa weeyaan kow opportunities aan soo gaarin gobolkii oo gobolkii marka ay hadday abaalay garayn lahaayeen Soomaalilanta kale bayn karo Hargeysana gobolkii waa ka fog yahay oo caasimadii wax ka soo gaaraya ma jiraan kaasina waxa uu ahaa Maxamed Saalax Warsame oo ah qoraa ku nool magaalada Xeer Gabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar shabakada caalamiga Harwanaag magaalada Xeer Gabo